hogaamiyaha falaagada ka howlgasha bariga dalka Ukraine ee Ruushku taageero Alexander ayaa lagu dilay qarax ka dhacay maqaaxi ku taal magaalada Donetsk. Hogaamiyaha ayaa ku biiray falaagada dalkaasi 2014 madaxweynaha ayaa dilka hogaamiyaha ku tilmaamay mid laga xumaado. Waxa uu sheegay in looga gol leeyahay xasilooni darro lagu abuuro gobolka. Waxa uu dilka ku eedeeyay dad uu sheegay in aysan doonayn in xal nabadeed laga gaaro colaadaha dalka Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda Ruushka ayaa dilka hogaamiyaha falaagada ku eedeeyay dawladda dalka Ukraine balse laamaha ammaanka ee Ukraine ayaa dilkaas ku eedeeyay muran ka dhaxeeya kooxaha falaagada dhexdooda isla markaana uu Ruushku ku lug leeyahay. Asmaa Cabdikariin Axmed, Asmayn Dalacag, Star TV.